abaayo ani weligay life horta ma soo qabsan cawada igu horeyso warka dadka sheegayaan markaa maqlaan soo qabsan gabadha anaa si fiican u aqaano waa saaxiibaday derisaanaan fahanta tee taqaanaa tan la dhibaateeyaa mase kuwa wax yeelay shukriya aqaanaa gabadha la dhibaateeyay walaale ana xataa waa taqaanaa liisa wada qoray hadday naxtir hadday isii bilaabanay haye maya abaay ma ogi inaa korkaas ka taqaani shukri laagsa ani inay ku taqaano maka maqlin shukri ani aad u kasaayo marka dadka waxaa waaye oo gabadha waxa dileen waa walaalaheeda horta ilmo adeer laxmi yihiin mafahanta waa la sheegooyaa sax haa labadna islataa kala dhashay marka horeyna way isku dagaalsanaayeen long time ani wixii ka dhexdhac ma og horta long time isdagaalsanaayeen habeenkii khamiistay aroos iskugu tageen mafahanta haye habeenka khamiista markay arooska isku arkeen gabdhaha mid kamid ah gabadhan jug siisay shukriya markay jug siisay markay soo jeesata marka inaa iyada tahay aragtay way gabadhii marka waa laysmurmay oo isku hiifeen mafahanta miday dishay gabdhihii walaalaheed marka afar miya ama saddexii arooska ku joogeen way soo kala carareen gadaal gadaala gacmaha looga qabtay gabasaarkaa laga jeexjeexay ayadana gabadhii tii hooseysay dishay arooskii waa laga soo waday way soo baxday haye arooskii markay kasoo baxday iyada gurigeeda iska timid kadib ayaga waxay bilaabeen isla habeennimadiiba inay snapchat kasoo caytamaan haye markay snapchatka markay kasoo caytameen waxay suubiyeen iyadana snapchatke wax iska dhadhaheen way iscaacaayeen gabadhahoyaaaay hal mar hana abu karan soo qabanaha ayaa idi karo yaa qof inuu ii daga waa adig warkaa ii wadaa shankarsafiya flo alha maxaa la yiraadiya ii daga hal qofa ii dago yaa idig karo qofaan soo qabtaday ku soo caba sheekada isii dhamaystir hana way soo qabtay ii wad sheekada hana waa ku salaana buud noo gal macaanto haye macaani aamina waa mahadsanta aamina sandiko salaamaya dhammaanta waa idin salaamaya haye ha abaay marka habeenkaasay arooska isku dagaaleen kadib snapchatka iska cayeen fahantay ay kasoo cayeen ayagaa bilaabeen ayaga lix gabdhood oo isla dhasha waaye sida aan ii sheegta ani gabadhaana aqaana ayaga ma aqaan fahantay haye gabadha dhibka loo geystay aad darisnahna oo isku fiicanaan haye marka habeenkii adi maalintii snapchatka kasoo caytameen ayadana way caysa waa lais caayay waalidiinteeda gabadhaa lasoo hadleen oo dhaheen aabo hooyadeeda dhaheen dhibka dhaaf iska dhaaf adiga iska aamus marka way isdhigatay ma fahantay subax la diri doono sidii hore ma ahaynin shaqa subaxii odageeda shaqadii u raacay oo soo soconaya waa isla soo naqdeen haddana shaqadii u naqta iyada keereka shaqaysaa hooyo waayo oo shaqaysato way baxdaa way imaataa ayadoo keerka ka imaato gurigeeda sas u gelayso furaha markay furta falaadee degantaa guryo dukaaman hoostiisa korkiisa saanta albaabka u furtay lugta markay gelisaba gadaala laga qabtay ma fahanta haye marka gadaal laga qabtay banaankay ula soo baxeen adi way ku goobteen waa saddex gabdhood iyo wiili ahaayeen ma fahanta haye marka gabadhii abaay ee dharkana way ka siibeen videona way ka duubeen waaba aragteena umaleynaa inta kale aad anoo uga naxsan marka ayagana hadda way fakadeen waa la raadinayaa lakis anoo aad uga naxsan waxa meeshaas ka dhaca a waxaa iga sii nixiyay adeerkooda dhale aabahood la dhashtay hana boqortooyo hana abukara noo saaran gabadheeni soomaaliyeed caawisada inta dhiban waxaanku yiri hani soo dhawow xabiibti waa ku salaane
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مليون حبيبتي وسلامة انت قلقك كوشرتا عبا بقرات سوماليات باتي جيسيات باتهاي لان دير بناك الدقاتهاي سوماليات حال خبير بيكو قتل انت، لكن انا وكو فولو قرايا بكالي تشعلين كيل الدلميات وهي لسا ساسا كو قوقاي دلمي إلا قصر جيستا وإن أذيرك واحد دود دلمي حتا وإن لبوصدا وبناك لقيا دلمي يالا يسكو راعين dabcan video ga idinkii soo gaaray anigu isoo gaaray waxa ayaan dara ah 2022 dumar way islaan jireen waa la isdigaali jiray oo waa la iscayn jiray oo banaanka la isku istaagi jiray oo waa la is maxaa lagu dhahaa jiijidi jiray timaha laakiin in la baxo cowradaada la duubo la qaawiyo waa another level horta idin sheega waa I don't know waa the end of the love ee wax kale aan dhahama aqaan ilaahay ha loo laabto soomaaliyeey ilaahay ha u laabana ilaahay aan duceystana because waa the end is well maanta waxaan daawanayay oo halkan ka cambaryaynaya maxamed carab waa wiil soomaali qofka yaqaano wuxuu jabsaday milyoonay wax yar aan ka dhaxgala gabadhii aan life ku jirto fiisanaysa moogtay gabadhii hadda aan ka hadlay صاحبة دينوسي سروسا شكري هذا إيسو قرتي واتاسا ميداونوسا ها ويكو داونوسا تانك يو إيسو قرتي قبل داوي عقارمي أسمي أكو ترسي قد كان شكري ها ها باي ها أكي إيسو أباي قبل داوي عقاري وانكحونا وحكو سوق قاري آدي أت انكاحونا وحكو سوق قاري شكري ويا أول صوري حبيبتي آدم صوري حبيبتي ماركو القرآن هذا باي قرآن أكو جيدي صوكم شكري سوكم شكري على علاقة سوماليا الحمد لله وحوم قبابي الحمد لله وحي أم لين إن اللي بني جارين لكن اللي بني جا ما هيستار مانتا هل ناقة يؤدو ولا واي ما فهمت absolutely أباي أنا جا جربت حاجة تقول كوسو دعيني شكري وحاوي ما تقع شكري هرت فيديو جم مسي داون وجد بي نفسي ذا إيد لكن وحاك قف جهادي وحاك وقفني مدقالة مي والله ما كان وحاك قلت الماما اسكدني لو حكا رحالي أبا قبل أي والا يسبل فيري مليوني أبا مليون. أبا يا ناقهان ما عرقتي وناقه عيل إيقبي أهاين قروح ذا إذا نجلس كأهاين وانا الريباد يال ما فهمتي haddii naagar heem magaal iska dhigaayaan maanta ayagoo UK joogo oo wadan low sharci kala dabeyn yaalo albaabkayga gurigiisa horteeda ay igu sugaan anoo si jeed imey gaadeen hotel living maqbii wa haystaan fulinimada iga daranba fulinimada hal qof oo dadku inta soo qof gaadis xita saddex iyo ninkoodi ahaayeen afar ay u ahaayeen kaliya nin a ha ninka waa ninka aniga lagubadeed lagood kala qabanay ninka waa إنا لله وإنا إليه راجعون. جبرك ميدو قبا هالي رهانو ناقة جبرك ميدو قبا. ميدو قبا ها ميد حنا وقبا ده غلبه. ما هذا وهذا الحلو صدقك. أقنين إيجا فوق. هذا لبل واي. حلا ذا أقنين إيجا فوق. ها سنك أكيد قاسنا إلا ذا هاي. إيش أكسيبه. هاي محقق قد عين. مركل اللي بنتي أشياء كنا يعني بيشي كرتاح ما أنت. أو حد ما اللي بنت ما مشي نفتوه يبقى اللي قرا له يبقى يجي وردون تول رادين على سوق مراي. ayaa ka warsubaan ee marka waxay helaan ilay tan kala fiiri shukriye dadkan haddii dad fiyo aba muqaadirad ama cab markay amarka haa waxa wax kala ma dhintay dadkan waxa islaahad cabsi shaxta ma aan hanow waxba isticmaalin because fiiri number 1 barta ay joogan UK waa Europe number 2 adeerkood gabar u dhalay number 3 ninki inta u wadaan dadkan ma fiyo dadkan waxa ka qaldan waxa jiro
adeerka inuu dhalaan shaki yaa iga jira baaye alla aniga midaan ka siinaa maanta la iga naxsada shukriyay nabar xaq daraa la iga dhigo ewel waxaan ka xumahay oo ka walwalay waxyaabaha ay sameeyeen adeerkooda dhal markii liigu yiri waa maror dilaacayaan aad maror dilaacay waxaan xalaal maaha haddii xataa adeerkooda dhalo wax xalaal meeshan waxbaa qaldana ku yiri nacam waxbaa qaldan in lasoo baa